magaalada Hargeysa ayaa maanta markii ugu horeysay waxa laga helay xabaal wadareed aad u weyn, taas oo ay ku aasan yihiin rag iyo dumarba, kuwaas oo ay xasuuqeen dowladii Jeneraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba si aanu arrintaasi faahfaahin dheeri uga helo, waxaanu xaafadda Dalooda ee magaalada Hargeysa kula kulanay Farxiya Axmed Maxamuud oo joogtay waqtigii uu xasuuqu dhacayay. Waxaan inooga warantay xabaal wadareedkani. Horta waxaan la hadlayaa maanta, waxaan la hadlayaa on cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa dowladdeena uu galwadeenka ka yahay Muuse Bixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adigoo ka mid ah mujaahidiintii SNM, maantana maxay ahayd Ilaahay hoggaanka noogu kaa dhiibay? Waxaan ku leeyahay way badan yihiin xabaalu, intanan kuma koobna, way badan yihiin, waxay ku teedsan yihiin tuulooyinkeena, magaalooyinkeena, meel walba ay ku badan. Laakiin halkan waxaana keenay dad shisheeya oo baadhanaya ayaa dhowr jeer lagu qabtay, xataa lafaha qaar waa lala baxay. Markii lala baxay meel lala tegay anagu ma garanayno. Xabaali dib baa loo aaso, waa taasoo waa la qoday meelaha qaar, halkan way qodan yihiin oo adiga arkaya. Waxaan ood baa saaran oo waa xabaalihii oo dadkii halkaasay markaad imika saa u yar fadfadha lafiiba halkaa ka muuqanaya. Marka waxaanu idin leenahay haddaynaan tan oo kale maanta aynaan maxay ahayday wax ka qabanin, dee waxba inooma hagaagayaan oo dee lafeenisaa u diyaacan yihiin. Wax kale inoogama baahna maanta in si fiicanna loo aaso, si fiicanna loo hagaajiyo meeshaa la faqo, cidda ku jirto dhan laga soo saaro ayaa maanta maxay ahayday. Dee innaga maanta waajib inagu ah, waayo innagaa noola xilkuina saaran. Sidoo kale waxay iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliima oo ka mid ah haweenka xaafadda Daloodho. Waxaanay ka sheekaynaysaa xabaal wadareedkan iyo tirada dadka ku aasan. Markii hore waxay dhahaan afar qof weeyaan moogti, markii hore ayaa la yidhi, markii dambe dabeedna 14 ay noqdeen rag iyo dumar bale, ayaa dabadna layska daayay oo qaar diriiskii xidhan yihiin SNM-ta ayay xidhnaayeen. Dabadeedna markaasaa la aasay, laysku diiday in maxay ahayday lafaqo, sidaa daraaddeed baa oodi loogu celiyey. Diriis buu xidhnaa, wuxuu diriiskii mabuu googon, waxaa dadka ku jiray maxay ahayday gogol berigii Suuriya la odhan jiray Hargeysadii hore, ayaa dadka saa loogu, ilaa firaashadii waa iska caadi, waxba may noqon. Sidoodii ayay ugu jiraan firaashadii u saarayn dadkii, haa way ku jiraan. Halkaana gabadh markii laga soo saaray timihii leh oo aan maxay ahayday timaheedu caadi yihiin madaxeedii, ayaa iyadana oo tala saaray oo layska daayay. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriya Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu isaguna fariimay isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaha iyo mujaahidka, wasiirka daakhiliga mujaahidiin bay raggii dee dagaalka waday bay ahayn oo dee mujaahidiintii bay ahayn. Waxaan leenahay waa kaalay halkan oo bal eega oo la fahan dadka ha la guro meel wanaagsan, ha lagu aase kaalay baan leeyo ka kaca meesha oo u kaalay dadka oo soo arka oo waana ka aragnay inii sheegnay iminka wemikeenna meeshaas waa xidhan tahay xabaaliba ku aasan wataa halka ooday saaran tahay. Waxaa sulan waa xabaalihii wakuwa maryuhoodii halkaa ka muuqmuuqdaan dadkii garanay waa kaa wakuwa ooda saaran tee ka kacbaan leenahay. Gebagabadii waxaa xabaal wadareedkaasi iyo waxay kala socdaan ka hadlay guddida baadhista xasuuqa Somaliland, guddoomiyaha guddidaasi Khadar Axmed Likey iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddidaasi, ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen xabaal wadareedyo ay gacanta ku hayaan iyo waxa uga qorshaysan xabaal wadareedkani hadda la helay. Waxaana intaasi sii raaciyeen inay dhowaan imanayaan dalka khubaro ka socota caalamka kuwaas oo ku takhasusay baadhista xasuuqyada. Kolka waxay noo imanayaan bishan soo socota, wiiga u horeeya dhakhaatiirtii internationalka ahayd ee xasuuqyada cilmi baaristooda lahayd. Kolka saddex xabaalood baanu tusaynaa oo ay ka mid tahay iyadu, tii iyagu ay ku qancaan oo ay ku xidhan tahay tiimka imanaya inta uu yahay, inkastoo aan filayo waqtigan waxaa imanaya 15 qof oo keliya. Haddii ay islaahdan waad ka baxaysaan, taa waa qaadanayaan. Iyadanaanu jecel lahay in loogu horreysiyo, sababtoo ah dad baa baloolka ku dacwoonaya oo leh aan looga saarayo noogu yimi kolka horeba. Kolka haddii ay suuro gasho, iyaga optionkooda ay ku xidhan tahay, doorashadooda ay ku xidhan tahay, saddex xabaalood baanu tusanaaya ta ay qaataan haddii alla yidhaahdo. Haddii aanu soo noqdo xabaashan ku taala Daloodho beerta ilmadhama, xabaasha muddo hore ayaanu tagnay saxaafadda qaybo ka mid oo TV qaranka yimid biyba nala socday. Xabaashaasi dadkii meel walba lagu aasayay, lagu xasuuqayay ayuunbay horta ka mid ahay. Runtii inkastoo tirada ku jirta aanaan ogeyn, laakiin dad fara badan
ayaa ku jira oo waxaan lagu garanayaa de intay baa xadeedu la eegtahay iyo buurkeed iyo sida ay u taalo Abdirahiin Ahmed Mahdi Television ka RTN magaalada Hargeysa